madaxweynihii la tartamayay isaga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaj xasan in labadaba loogu talagalay in la dilo gaadhi la jeedsiiyo oo cid la garanayaa ay ku disho shaaraca bartamaha Hargeysa waa waxaanu afweynana samaynin maxamed siyaadii ehelkiisuna aanay samaynin. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay mudaharaad salmiya u soo baxaan dhammaantood, waxa laala waxaa Hargeysa jooga weliba. Waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo aanu qof quri ku hadhin guriga, oy u soo baxaan bannaanka, oy xaqooda sheegtaan, oy si salmiya ku sheegtaan, oonay cidna dhibaataynin innagaa waddanka leh, innagaa dhulka leh, innagaa difaacanana. Laakiin waynu ka qabanannaa kudladda ismahadisay ee beenta isu sheegtay, annaguna diyaar baanu nahay, aniguna waa idhorkacayaa. Boqoraabi Yuusuf Cabdillaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mudaharaadka ay ku baaqeen isbahaysiga mucaaradka ee la qorsheeyey inuu dhaco maalinta Khamiista ee 12-ka bishani. Boqorku waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliland, gaar ahaana shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, inay bannaanbaxaasi isugu soo baxaan islamarkaana dareenkooda muujiyaan. Waxaa kaloo runtii ka dhacday meeshan arrin aan loo qaadan karahayn. Madaxweynihii la tartamayay isaga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaj xasan in labadaba loogu talagalay in la dilo gaadhi la jeedsiiyo oo cid la garanayaa ay ku disho shaaraca bartamaha Hargeysa waa waxaanu afweynana samaynin maxamed siyaadii ehelkiisuna aanay samaynin. Aad baan uga xumaan ka tacsadeynayaa. Waxaa kaloo aan runtii aan ka xumahay hablihii iyo caarkii naasaha iyo beerka laga laadayay ee nimanka saraakiishii laadayeen ay dilayeen ee la wada hareere taagnaa. Dadku dayuusiin maaha, waa la arkayay, laakiin Soomaaliland baanu doonanay inay arkaan. Aad baan uga xumahay. Iyadana arrintaa laftigeeda garawshiya lagama bixin. Ciddii dhibaatada u geysatay ciidama xidhin, cidi wax ma weydiin, weliba shaaraca ayay lugaynayeen iyagoo laafiyoonaya. Aad baan ugu xumahay runtii inay waxaasoo kala dhacaan. Waxaa kaloo aan raacinayaa dadkii mudaharaadka salmiga watay ee aan waxba samaynin, ee xiniyaha laga saaray, ee xildhibaanadii indhaha laga riday, iyo nimankii saraakiisha ahaa ee dhaawacii weli la jiifa cusbitaalada, iyo dadkii dhibaatada loo geystay wax hadalaya iyo wax arrinkooda isweydiinaya midna lama arag. Dadkii ehelka u ahaa iyo annagii odayaasha u ahayna waxaanu eegannay in ay ka soo baxaan bal garawshiiyo ciddii waxaa geysatay baanu sugannay. Maanaan arag runtii. Waxay nagu qasabtay markaa inaanu aanan dhegaysan ee aanu ka hadallo dhibaatooyinka foosha xunxun ee dhacay, inaanu ka hadallo way nagu kaliftay, laakiin maanaan doonahayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dadka oo aan dadka isbeddeldoonka iyo dadka waxaasoo dhibaato ah lagu samaynayo iyo ummadda Soomaaliland ee arkasa qaladaadka dhacaya in waxba la maqli waayey, in waxba la dhegaysan waayey, in cayaantii la dhegaysan waayey, in cidna la dhegaysan waayey, in qori caaradii iyo bastoolad iyo hanjabaad xaalki noqday. Waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad salmiya u soo baxaan dhammaantood, waxa laala waxaa Hargeysa jooga weliba, iyo goboladoo dhan. Waxaan ugu baaqayaa inay u soo baxaan mudaharaad salmiya. Innaga waxa weeyaan wixiinu xaqeenni baynu ku raadsanayna mar haddii layna dhegaysan waayey. Dalkaynu u soo dhimannay, dalkaynu u soo baabaanay, dadkaynu u soo cagabeellay, dadkaynu wax walba u soo marnay, mar haddii la dhegaysan waayey oo la maqli waayey, waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo aanu qof quri ku hadhin guriga,
oy u soo baxaan bannaanka oy xaqooda sheegtaan oy si salmiya ku sheegtaan oonay cidna dhibaataynin cidna dhib u geysanin innagaa waddan kale innagaa dhul kale innagaa xukun kale innagaa difaacananna laakiin waynu ka qabanannaa kudladda ismahadisay ee beenta isu sheegtay annaguna diyaar baanu nahay annagaa idhorkacanna anigaa ugu liita dadku aniguna waa idhorkacayaa boqoraabi oo hadalkiisa sii wata waxa uu caalami tusaale geliyey halka ay ku dambaysay qaadhaankii lacageed ee loo ururiyey dadkii hantidooda ku waayey dabkii qabsaday suuqii waa heenne waxaan idiin sheegayaa oo aan dadweynaha u sheegayaa war farxad leh waxa weeye dadkii suuqa waaheen ka gubtay ee dhibaatadu gaadhay gar iyo garowshiitoona aan la marin suuqii cidda gubtay ilaa hadda lama hayo dadkii ummaddii soomaaliyeed iyo ummaddii somalilan iyo ummadda muslimiinta ee caawisay dhaqaalihii ay ku caawiyeen ee ay ugu talagaleen dadka inay kaga baxaan duruufaha adagay ku jiraan dhaqaalahoodii lama hayo lamana siinin weliba waxaa lagu dawarsanayaa hantidoodii gubatay dhulkoodii iyo waxoodii baa weliba lagu dawarsanayaa inta lagu dawarsaday baan haddana waxba laga siinin waxa weeyaan dadka calaama su-aal baan saarayaa waxa iiga muhiimsan waxaasoo dhan sababtii uu ku gubtay suuqu inaanu helo warbixinteeda inaanu helo goor kastaba ha gaadho inaanu helaanu doonaynaa ilaa haddana lagama warbixin.